anta waxaan halkan isugu nimi waad arkayseen dhawaaqyada ka jira dalka oo dhan kaas oo ka soo horjeeda een urur isku sheega oo xud hoggaamiye solja ururkaasi wuxuu dayacay xuquuqdii saxafiyiintu lahayd ayuu dayacay wuxuu adeegaa dana gaara een runtii waad ogtihiin saxafiyiin ayaa dalkan ka qaxay een xadhig iyo cagajulayn uga tagay qaar baa imika jeelasha ku jira weli maanaan arag isagoo ka hadlaya waxaa jirta mashaariic yaryar oo hay-ada iyo dowladda ka qaato runtii cid kasta oo mashaariicdaa bixisa hadday hay-adaha qaramada midoobay tahay hadday kuwa saxaafadda taageero tahay hadday dowladda taageero kuwa dowladda tahay waxaanu baaq u diraynaa inay ka joojiyaan waxyaabaha lagu tacadiga loo adeegsanayo ama maxaa tahay lagu dulmiyayo xuquuqda saxafiyiinta isla markaana aan loogu adeegaynin danaha warbaahinta waxaanu taageeraynaa dhawaaqyada dalka oo dhan ka yeedhaya ee ka soo horjeeda ururka sheega solja waxaanaanu mar walba taageersannahay in la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda haddaanu nahay saxafiyiinta gobolka togdheer maanta waxaanu soo dhoweynaynaa taageeranaa shirkay ku dhawaaqeen saxafiyiinta ka hadlay magaalada hargeysa shirkaasoo lagaga hadlayo danaha saxafiyiinta somalilan muddadii hoggaanka cusub ee solja uu xilka hayay guud ahaanba wuxuu ku fashilnimay xilkii uu ururkaasi ka hayay ururkii solja wuxuu noqday meel looga faadeeyo dana gaar ah waxaanu ka soo horjeednaa hoggaanka solja kaasoo god madow ku riday rajadii iyo himiladii ay lahaayeen saxafiyiinta reer somalilan haddaanu nahay wariyaasha gobolka togdheer awel waxna kumana qabin manfac iyo magac midna noomu lahayn solja maantana dama filayno in solja ay manfac iyo magac gobolka togdheer usoo wadaa u jiro laakiin waxaa taalla in aanu tusaale u qaadano cabdimaalik muuse coldon oo weli xidhan oo aanay maalin ka hadlin xuuta mar la dhan laga wareysanay wuxuu sheegay in lacag $30,000 mushaharay u qaataan lacagtaas xuuta sheegay inuu qaato ee intaa cadadkaa leeg maalin walba qof wariya oo la xidho juuq kama hadlo xukuumadda waa xidhaa cid u hadasho u jirtaa ma jirto shirkaas waan soo dhoweynaynaa waanu taageeraynaa si mug iyo miisaan leh annaga solja markii xuuto la dooranayay gobolka togdheer hadaanu nahay hal cod oo gobolka togdheer ka socda xeradiisa muu tegin awalan waxaan doonaynaa inaan halkan ka taageerno shirkii 23-ka bisha ay ku baaqeen saxafiyiinta magaalada hargeysa ka hadashay waanu taageersannahay waanu soo dhoweynaynaa waanu ka qaybgelaynaa haddii a la yidhaahdo xuuta uu ku fashilmay xilkii ururka solja solja waa urur warbaahinta somalilan leedahay waa urur aanu karaamo iyo sharaf u hayno laakiin ninka la yidhaahdo xuuto wuu la cambaday hoggaamintii solja waxaan doonaynaa in xuuto uu xulka ka dego hadduu ka degi waayena si karaamo iyo sharaf dhacleh ayuu uga degi doonaa waxaan marya lababa ugu baaqayaa warbaahinta reer somalilanna guud ahaan inay taageerto shirkaas oo ay ka soo qayb gasho guddoomiye laguma noqdo inaad cid gaara u adeegteed guddoomiye laguma noqdo urur oo warbaahin weliba dee u shaqeeya in adigu sidaad doontid aad ka yeeshid urur lagu dhiibay waxaanu guud ahaanba inta ay qusayso hadday noqoto wasaaradda warfaafinta hadday noqoto golaha boordhka ee ururka solja iyo mas-uuliyiinta kale ee qusaysaba arrintaasi waxaanu u gudbinaynaa in aanuna matelin guddoomiyaha ururka solja ee master xuuto qolyaha hargeysa iyaguna ka hadlay shalay ka hadlay iyagana waa taageersannahay guud ahaanna waxaan rajaynaynaa gobollada somalilan oo dhan in laga kici doono